tartankani fardaha ee la magacbaxay gamaan oo ay qabsoomidiisu ku taariikhaysnayd 22-kii bishii 12-aad 2019 oo ku beegan jimcihii hore la soo dhaafay ayaa waxaa hakiyay roobab maalmihii la soo dhaafay ka daayay magaalada Hargeysa, balse waxaa hadda dib ugu dhawaaqay mar labaad maalinka uu qabsoomayo tartankani. Aadan Cabdikariin Abyad, Salibaan Maharajaan iyo weliba Sakariye Haldoor oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya qabsoomidda tartankani ku cusub guud ahaan Soomaalida. Mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cabasho bulshada uga timidana aqbaleen, taasi oo ku salaysnayd xagga lacagta. Barnaamijka bandhigga iyo tartanka fardaha ee gamaan ee lixda gobol ee Soomaalilan u waaweyn oo ku astaysnaa inuu qabsoomo 22-kii bisha 12-aad oo maalin jumca ku beegnayd, sidaynu wada ogsoonayn waxaa dhacday habeenkii jumcaha iyo gelinkii hore jumcaha in uu roob uu da'ayey oo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan ina siiyey. Roobkaasi wuxuu yaro kala go'ay intii u dhaxaysay ilaa 12-kii ilaa 4-tii galabnimo laga gaadhayey. Markii barnaamijkii oo loo ballansanaa waxa weeyaan inuu bilaabmo 4-ta galabnimo la furay la bilaabay, waxaa dhacday in roobkii uu waxa weeyaan haddana dib u soo laabto oo hogashii ay curato, garoonkii farduhu ay ku tartamayeen ama ku ordayeenna uu dhiid noqdo. Sidaa darteed barnaamijkii waxa galay hakad baa galay, taas waa la wada ogsoonaa. Waxaan maanta insha allahu tacaala halkan u taagannahay inaan dib ka iclaaminno oo bulshada aan ogeysiino waqtiga uu qabsoomayo barnaamijka insha allahu tacaala, waana maalinka jumca ee soo socota. Marka labaadna waxa weeyaan waxaanu iclaaminaynaa maanta oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 7-kii bishii 12-aad 2019, in si waafiya oo ballaaran uu waxa weeyaan barnaamijkaasi u qabsoomi doono 9-ka bisha 12-aad oo ku beegan maalin jimca ah. Waxa weeyaan barnaamijkaas oo xiisihiisa iyo waxa weeyaan leh qadar Ilaahayna waa yimi anaga xaggayaga wax ku baaqday, oo waxa weeyaan sida la sheegay jirimay jirin, roobkii Ilaahay baa yimi Allahu Ta'ala 3-da galabnimo maalinta jimcaha 29 November 2019 insha allahu tacaala, iyo 3-da galabnimo iyo stadiumkeeni aynu hore isugu aragnay la isugu yimi. Waxaa insha allah aan u sheegayaa bulshada iyo cid kastoo xiiseynaysay marun inay ka soo qayb galaan barnaamijkan, iyadoo awalba inoo qorshaysnayd jimcahanna inaanu qabanno maalintii dhaweytoolana dee roobka, iyadoo tartanka uu si rasmiya u furmay roobku yimi, balse uu tartanku halkiisii iyo mid ka qurux badanba uu kasii socon doono insha allah. Waa 29-ka bisha iyo Hargeysa stadium, dad badan baa cabasho ka muujiyay kolay qiimaha lagu galay ama tigarka lagu goosanayay, kaana annaga u jabinay oo 3,000 ka dhignay qiimaha, si qof walba uu awoodo uu usoo geli karo garoonka. Insha allah waxaa rajeynayaa inuu noqon doono mid ka duwan kii hore, dadkuna ay aada u xiisayn doonaan, wax ku cusubna weeyaan dalkeenna runtii. Barnaamijka oo la ballaadhin doono meel walbo Soomaaliland ka midana insha allah la geyn doono. Waxaan leeyahay qof kasto ama xiiseynayay ama qof kasto inuu doonayay in magaranaysa, annagoo tixgelinay cabashadooda bulshada, waxaan leenahay insha allah kasoo qaybgal wanaagsan iyo Hargeysa stadium, qiimo waa 3,000 shilin, mar labaad baan idinku celinayaa. Insha allah waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan insha allah. Amiin. Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.